waxaan leeyahay wadani de maxaad ka baqaysaa dikasoon daro intaa leeg halkay ka haysaa xirsiyo iyo cabdiraxmaan maxaa cabdilaahiyow meel ay kalsooni darra idinka haysaan maba arkaba la soo baxa ururkiinna la soo baxa xisbigiinna dadka tabcada oo gashada waxay berito idinku codeeyaan hadda barbarkayga waxaa fadhiya wasiirkii hore warshadaha somaliland injineer axmed cali ubaxleh ahna siyaasi rugcadaaya waxaan wax ka weydiinaynaa xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku ku sugan yahay ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda bal injineer arrintaasi aad u sida warataa horta dalku wuxuu galay xaalad runtii marxalad geyeysiisay in dadku shaki badan ka qaado waddanka nabadgelyadiisa iyo degenaanshaha taasoo ay runtii sabab u tahay ama ka dhalatay khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waan odhan karo anigu yacniga xisbiyada mucaaradka ayaa buunbuunin iyo waxyaabo aan loo baahnayn dalka ka abuuray taasoo xataa keentay in dadkii dalkan u dhashay qurbajooga aynu ugu yeedhno waqtigii samarka ama waqtigii xagaaga ee ay dalka iman jireen ee dalxiiska ku iman jireen ee ay waddankooda dhaqaalaha soo gelin jireen ay ehelkooda usoo noqon jireen inay xataa warwar gashay arrintaas waa arrin u baahan in xal wadajir laga gaadho arrintaas waa arrin u baahan in reer somalilan si wadajir ah ay cadowgooda iyo indho isku mid ay cadowgooda ku arkaan oo ay runtii aad iyo aad iyo aada uga taxadiraan waana ka xumahay in marxaladda maanta dalku galay ay noqoto marxalad cabsi gelisa ubadkeennii iyo aayaheennii aynu doonaynay inaynu ku barbaarinno oo aynu soo saarno dal leh mustaqbal dhaqaale iyo mustaqbal siyaasadeed oo caruurta aynu awooga u nahay ay maalinkan maanta ku daanshodaan waxaa jirta iyaduna waqti waqtiyada ka mid a ama waqtiyadii lasoo dhaafay waan dalkan ka mid ahaa raggii mas-uuliyiinta ahaa ee madaxda ka ahaa waddanka xaaladdu runtii marar bay heer intan ka sarraysa ama tenshanku intan ka badan uu gaaray laakiin mar walba nabadgelyadu waxay ahayd iyo degganaanshaha waddanku iyo wada noolaanshuhu wuxuu ahaa mar walba mid yaniga geedka go-ana oo aan cid jabadhaas garayn kartaa ama cid ku khamaari kartaa aanay jirin ummadduna kalsooni ku qabtay in wax walba heshiis lagu gaadhayo maantana waxaan rajaynayaa inaynu noqonno dad meeluga soo wada jeeda oo sidii kuwa horeba looga soo gudbay uga soo gudba ururadii way furan yihiin dalkuna doorashuu gelayaa madaxweynaha waddanka muuse biixi maan maqal anigu meel uu ku beeniyey ama ku diiday dalka in doorasho ka dhacayso laakiin ninka maanta buuqa iyo qaylada ka abuuraya weliba haddana mas-uulka ka ahaa in degaamada bariga gobolka togdheer ay ku hungoobaan doorashadii golaha baarlamaanka oo maanta aanay cidi ka fadhiyin golaha baarlamaanka runtii inay xishoodaan oo ummadda ka xishoodaan oo dadkooda ka xishoodaan oo dalkooda u turaan ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa ayaan aad iyo aad u guubaabinaya waxa weeye inankaagu haddii uu ku fekeri waayo ama uu waayo blatform iyo waddan dhisan oo uu berito iska soo sharaxo maanta taad ku doodaysa adigood ku ordaysaad leedahay anaa madax ka noqonaya waxba tari mayso madaxtinimadaad waxba tari mayso haddaana ilmahaaga waxba tarayn haddaana ilmahaaga ilmihiisa waxba tarayn dunidaynu maanta ku noolnahay waxa in badan timi oo yaniga dee halkaa ay ku soo gaareen isagu wax ma dhaqdo ama isagu wax uu samaynayo mar walba mustaqbal buu uga fikiraa iyo in aayihiisa loo dhaxlo laga dhaxlo de haddayna aayaba ka tegay inaynu doonayno inaynu burburino daaraha runtii dee ragga ku nayaayiroonaya inay burburiyaan meeshay ka galaan unbaynu horta ka wada gelaynaa haddii ilaaha yidhaahdo laakiin waxaan leeyahay taasi tala maaha fikirna maaha caqlina maaha dalka doorashona way ka dhacaysaa ururadiina way furan yihiin qalbiga ha loo sii daayo caloosha ha loo sii daayo oo saddexda xisbiya soo baxa ha tartamaan waxaan leeyahay wadani de maxaad ka baqaysaa dikasoon darada intaa leeg halkay ka haysaa xirsiyo iyo cabdilaahi cabdiraxmaan maxaa cabdilaahiyow meel ay kalsooni darra idinka haysaan maba arkaba la soo baxa ururkiinna la soo baxa xisbigiinna dadka tabcada oo gashada waxay berito idinku codeeyaan deegaankan anigu ka soo jeedo ama gobolka togdheer bariga gobolka togdheer siiba gobolka degmada buuhoodley eriya waa dad dagaalu jooga runtii marxaladaha ku furan baana mar walba ka dhigay dad dagaalu jooga haddana saasay tahay waxa ay mar walba tixgeliyaan nabadgelyada waxaan ka mid ahaa murashaxiintii
نصيبك وهلا هنا إسكش رحان حسبي كلمية دورشادي ودن كذا عادي مسبيحي أو شنيو يعني إنك بدن نص هايستي قالها برلمان كوه أبرعري إنه صار ديجو ميس كصار صارو جيسين ملاس ما أنت نويت هلا ديان كا بريجا قبل كا تقدر رجع سياسيين تاعي كسوي شيء ده أما وضني ها هذان أما أور كلو إيمك شري إيه ميت صوت صعد هدي هكمل ده هذان وحان لا يهاي ورجي مسؤول كاها باتيين قول دردي كدا عذي قوله برلمان كإن دجان كي نمان تعيدنا أفردي ويدو رجي قول درد كاها باتيين إن أباها وها ما أنتنا إن بربر إيه دجال إيه قسكو بلن قادان أما كوقا إلسان عروت رصاص تو دكتان وأيان دره المها المه يسوي دحل دحل لها هكبابي إني نبان ليه وحنكسر جب جبينية ذلك الردي بفرمي نو ولبا أما قف ولبا نصيب كيسو كقاضية عد وحيران إن ما شرتو نم كده ذكرى أدي أنا جو كل جاية بأترتن جلي يدو كنا مجلي سان ما شرتو وحن ليه دل كنا هاللوترو دت كنا هاللوترو رئيس مالي لان ميلا إنه أوبت كين أوبت كيسة دحلوجتهنو وآياتي في عن لأن كفكرنو كفكرنو مركا معارض كاه يعني بوق يغيل ضابورية وحن ليه جيسينمو يحني يسكبورو وحلا صباحا.